Ururka isku taga saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku doortay hoggaan cusub, sida warkan noogu faahfaahinaya Mukhtaar Cabdi Aadan. Doorashadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay hoggaanka cusub ee uu yeelanayo ururka isku taga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FOSAJ. Tirada codbixiyaasha waxa ay gaarayeen 77 codbixiyaal, waxaana la dooranayay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Waxaana xilalkan u sharaxnaa ilaa iyo 8 musharax. Cabdulcaziis Ibraahim Axmed oo ka guddoomiyaha guddiga ayaa sharaxay qaabka ay u dhacayso doorashada. Annagana waxaan igi ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in doorashadaasi ay u dhacdo mid daahfurnaan ku dhacda, oo markaas saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka kala timid dhammaan gudaha waddanka Soomaaliya ay noqoto doorasho ay markaa ku wada qancaan. Markii ay bilaabatay codeynta xoghaye ee ay u taagan yihiin labo musharax, waxaa tanazulay musharax Haaruun Yuusuf Khasaaro, waxaana ku guuleystay Maxamed Ibraahim Macalimu. Si aan hawshan u fududeeyo oo ay u sahlanaato, waqtiguna uu aad u gaaban yahay, inaan ka tanaasulay qaybtii musharaxnimo ee habayaagu ee ururka Teso. Doorashada xigtay waxaa u tartamayay 3 musharax xilka guddoomiye, waxaana ku guuleystay Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Runtii waan ku faraxsanahay inaan guuleysto, haddana mid waa ka naxsanahay oo inaan la tartamo macalinkay Maahir Jaan Aadan. Markaa saxaafadda bilaabayay wuxuu deganaa gurigii dhow. Doorashada xigtay ee xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u sharaxnaa hal musharax, mana jirin cid la tartamaysay, waxaana loo sameeyey cod gacantaag ah. Doorashada 4aad ee xigtay guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxnaa ilaa iyo 2 musharax, waxaana ku guuleystay musharax Cabdifataax Xasan Faarax. Aad baad mahadsan tihiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ergooyinkii codkooda isiiyey ee isugu jira gabdho iyo wiilal, oo aan ku kalsoonaa inaan codkooda heli doono. Aad baad u mahadsan tihiin sidaad mar kale igu karaameydeen in aan hawshii aan idiin soo celiyey mar kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay qaabka ay u dhacday doorashada. Marka aan ku celiyo waa 16 cod, halka Abaadir Cabdulqaadir Cilmina uu haysto 77 cod ama 6 cod. Marka meeshaas waxaa sidoo kale waxaa jirta inuu halaabay cod, inuu halaabay. Marka garsooraha ayaa inoo sii wadi doona iyo natiijada iyo waxyaabaha kale inta ee doorashada marka inoo xigaya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Televishinka SBC, Muqdisho.